xaqiiqiyan ma jirto gabar ka kaftanta qurxinta nafsadeeda marka laga reebo taageero dhaqaale iyo tabar xumo kale. Yani make up qofka yani qurxintiisa muhiim u tahay, huruudka wax yani macquul ma qofkina marsado. Make up qurxinta oo kali waa huruudka wasaqow jajabiya korkaada liisha uu ka dhigaa. Marka adiga qabaysan inaa marsi, haddaa qabaysatid beelo uga dhiga uu ku soo saara. Isqurxinta iyo isbiriduna waa holmaalmeedka joogtada ah oo ay dumarku marnaba aysan ka caajisin. Tani waa xirmo xiiso leh oo aan ugu guurgalayno daawo dhaqameedka iyo kuwa midabka dumarka bedela. Qalbigay kuma jiro inaa iscadeeyo, haddana iddaa iscadeynaysaaba u jeedaaba inay fiicaneen ha iska dhaaftaan dhiilaa. Sida waqtiga iyo waayuhu ay isku bedelaan ayay haddaba isku bedelaan ashaqyada isqurxinta ee dumarka. Halkani waa goob lagu qurxiyo haweenka, waxaana laga helaa daawooyinka midabka dooriya, weliba kuwa ugu dambeeyey ee soo baxa waayadan. Goorma bilowday isticmaalka make-upka? Muddo 2 sano ka hor ayaan isticmaalay. Ka hor intaadan make-upka baran maxaa isticmaal jirtay? Waxyaabo waxaan isticmaal jiray huruud oo kale, qasilkoo kale ayaan wajiga ku qurxisan jiray. Maxaa isbedelay markaad make-upka marsatay? Mara make-upka wax badan ay isbedelay wajigayga, hadda waxaa ka muuqda ujeedaa. Saas awal ma nahaan jirinba, laakiin hadda ka fiican tahay adnaa la jeedaa soo maaha. Qarashka huruud iyo make-upka keeban? Kolay kharashka make-upka waa iska yarihay, huruudaani markii horey la badneyd. Maxaad kula talin lahayd markii gabdhaha aanay make-upka marsan? Waxaan kula talin lahaa inay make-upka iska marsadaan si wajigooda ugu nuuro oo ugu qurux badnaado inay marsadaan make-upka. Dhanka kale, Xabiibo Dheeray waxa ay ka mid tahay gabdhaha weli isticmaala daawo dhaqameedka sida huruudda, labeenta iyo qasliga, iyadoo ay ii sheegtay in aysanba ka caagin isticmaalka daawooyinka midabka aan bedelin. Anoo yirise haddana waa daqooy waa ii jeeda. Ilaa isa haddaas wasaqa iskaga jijibinaya waa wartale. Waxaa jira dumar kaloo isticmaala waxyaabo kale, adigu kuwaas ma kamid tahay? Kuwaas ma kamid yihi markay marsadaan inay iska dhaafanaaba rabaa, laakiin aniga ma dhalinoo wargeyga miyeelayaan maayo. Maxaan ku talin lahay inay waxaas dhan iska dhaafaan oo huruudkooda wixii hore ay iska wataan. Huruudka isagu laftirkiis muxuu qabtaa? Huruudka wasaqow jajabiya korkaada liisha uu ka dhigaa. Marka adiga qabaysan inaa marsi, haddaa qabaysatid beelo uga dhiga uu ku soo saara. Dumar ayagu waxaa jira aan aaminsaneyn in huruudka iyagu isticmaalaan. Oo quruux buu keenay inay aaminsan, waa ogaa inay jiraan, laakiin waa jiraa si qaldanaa fahansantahay kasoo naqaan dhiilaa. Ka fikirka dooqa ragga dumarka waa waxa ugu badan ee gabdhaha ku qasba in ay iscadeeyaan, balse waxaa jira gabdho ku qanacsan midabka alle uu ku abuuray. Nin naag madow midi asaabada isku tuntii waayaba naag madow waa nin helaysa maya, naag adaa nin helaysa nimaba igu jirta. Tii iscadeysoo nin a helaysa ku jirto waxaas horta nasiib waaye, calaf waaye. Iscadeey masaa iscadeyne nin adiga adduunka maxaa lagu soo uumay inaa nin guursatid oo wax dhashid? Haddii saacaddaada qaybtaada waa ka qaadanayle, haddiiba nooshahay. Haddii waxbaa kaleen sadii waxbaa kaleen adaaba dhimanaysid maba? Hadda maxaan dhihi lahay gabadhii cad, gabadhii madowba inay ka fiican tahay aragto. Haddii aad rag tahay, waa kuma midabka koowaad ee aad ku xulan lahayd lamaantaada? Geesta kale, haddii aad dumar tahay, midabkee qaadan lahayd? Ma kuwa xilligan iscadeeya, mise waxaad ku qanacsanaan lahayd midabka uu Ilaahay kugu abuuray? Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.